بسم الله الرحمن الرحيم واسرتي سدحي لباتنكا بشا ماج سنتكا لبكون لباتن يا افر او كوبايغا سدحي تونكا بشا رمضان سنتكا كن افر بقول أفرتني يا شن تاريخ هجرية ورفع فاصل ايا كسو بحيه weerarkii xalay ka dhacay magaalada moskow geerida ayaa korortay ruushka ayaa wacad ku maray haddii ay ku caddaatay yukrain inay ka dambaysayy weerarkaasi in ay toos u beegsan doonaan madaxda waddankaasi maxay arrintan ka yidhaahdeen maraykanka turkiga soomaaliya xamaas iyo qaar ka mid ah waddammada caalamka maxay ka sheegeen arrintan iyo weerarkan xubnihii kooxdii weerarkani ka dambaysay ee la qabtay macluumaad faahfaahsan oo weerarkan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa qodobada kalena waxaa kamid ah xuutiyiinta oo nidar ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada ay ka wadaan adbadda carabta iyo badweynta hindiya tani waxay ka dambaysay kadib markii xalay duqaymo maraykanka iyo britain ay la eegteen magaalada sanca iyo goobo kale oo ku yaala waddanka yaman tariska dhexe ciidanka maraykanka oo war ka soo saaray duqaymahaasi xizbullah oo weeraro gantaalaha ku duqaysay nidaamka difaaca israa'iil goobaha laga hago iyo welibaha xarumaha dhanka sirdoonka israa'il oo maantay jihooyin cusub ka weerartay mareyka gaza wararkii ugu dambeeyey cisbitaalka shifa iyo dagaalka oo galay maalintii boqol iyo lixdan iyo sagaalaad ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir amane transfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada hashada ku qoran soo dhowaadaa mar kale daawadayaal si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir aadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maanta geza halkaas oo dagaalka maantay uu galay maalint bqoiyoxdaniyo sagaalaad iska horimaadya culus ayaa ka soconaya qaybo kala duwan oo ka mid a mareyka gaza dagaalka xooggiis waxau ka socdaa dhanka waqooyiga gaar ahaan agagaarka isbitaalka alshifa sidoo kale dhanka koonfureed dagaala ayaa laga soo warinaya khan yunis iyadoo israa'iil saakay goobo hor leh ay weerartay macluumaadkan goordhow ayaandinsoo gudbin doonaa laakiin waxaynu ka hormaraynaa dhanka waqooyiga mareyka gaza halkaasi oo lagu soo warramayo cisbitaalka shifa iyo hareerihiisa iska horimaadyo ba-an in saakay ay ka socdeen warbaahinta falastiiniyinta ayaa waxay soo werinayaan in goobo ku dhow cisbitaalka gaar ahaan waddada la yarahdo alwaxda ee ku taal bartamaha mareyka ghaza in xoogaga iskacaabinta falastiiniyiinta iyo ciidanka israa'iil saakay waa berigiyo dagaalo ba-an ay ku dhex mareen macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidamada israa'iiliyiintu dad kasam intay uga soo saareen cisbitaalka alshifa inkusoo dabaganbadeen taangiyadooda waxaana jira warar heegaaa in ciidanka israaliyiintu dadka gabaadaka degn si ayu helaan gurmdlwakmiinmltriga raheeganan inay dileen inka badan dagaladafaltinido kale waasheega inaabten ma jirwar ramikasobaa amasn amas waxa horay usheegtay inaysan jirin dad ku sugan gudaha cisbitaalkaasi oo ka tirsan dagaalyahanadooda waxaase ay sheegeen in dadkacsitkusgan ayyihiin dad bukaaniyodadkaasoxay oomangaararkasido alewaakamia in dhowr qof oo gudaha stka ku sugnayd cdn rakaa ay ku toogteen geestkalewarbahinta falastiniyiinta ee mareyka gaza ayaa sidoo kale waxay sheegaaan in markii ugu horeysay ciidanka israaiil maanta dua au qaadeen deganala yarado muwasai al qaraara waxaana la sheegay in sidoo kale la sheegayo in hanuns iyo darabala degaank udheey lagasoo warin cdnralintu iduan adenggdnxeebtaaana meelaha isral ahaddaxeen gtangiada cdn sralaerarnadaduim ayaa sidoo kale laga soo warinaya dhankarafax an qof oo iskuqoysa aaalaheg i kugeeriyoodeen

oo dagaalyahanada xibullah dagaal baan ay ka wadaan qubrada israalinta aa waaleeyihiin aboooun oogantaalayibumigacanuayaalankrdagaadhacoitoosisu farsaarn gantaaasiookaudalwtulxibuawaxay haysataa kumanyaal kun oo dagaalyahan uwaas ooawood u leh itaangiyadaees

oiral lhege ina ka wadno gumaad iyo asuuaamaliiinadawaaeegeen in waxa ka socda maraakashada ayyihiin ciidamada guumaysiga oo wada xasuuq arxandaranodobdas hadanu intaas ku dhaafno wararka dhanka diblomasiyad ee dagaalka la xiriiraqodobka ugu weyn waxaanu ku eegi doonaa xamas oo ka hadlaysa doorashada wadanka maraykank iyo dagaalkan sida u saamaynayo mas-uul sare oo ka tirsan ururka xamas oo la yiraahdo basima naacim ayaa waxa uu sheegay in istraatiijiyada marakanka ee dagaalkan geza ku wajaha iyo taageerada israel ay keni doonto ina meesha ka saarto fursadihii madaxweyne jo biden ku doona inkuguuleysdoorawgiinlaleeyahamaraas marakankuinu ka fakraa siyaasadiisa ku wajaha taageerada israeil ta bedelkeedanaisrai uu ku cadaadiyo inay joojisa dagaalkan waxaana basim uu leeyahay waxa muuqata in xitaa gudaha waddanka maraykanka dadku ay ka daaleen taageerada israeil si kastoo laisugu dayo in aga dabooihin aka daboosho waa ka socdamahazawrbxinfahfahsan oo ku saabsan dagaalka ka socda marenka khaza iyo wixii ugu dambeeyna barnaamijyadena dambe ayaa idiugu soo gudmi doonaa iminka waxaanu eegeynaa dhanka koonfurta lubnaan oo saakay xalad adag ayka taagan taay dagaal yahanada xibula aa waalasheegay inay duqeymaka geysteen gobo ku yaala xadka gaar ahaan sida uu leeyahay telefishnka almayadiin xogaga xibula ayaa waxa duqeeyeen deganadala yarado rawasat alcalm iyo kafarshuba oo buureleya alkaas o laeg i lagu beegsaday عندما ذي إسرائيل سيجارها سكارها وحل الشيء حسب الله هنا الدقية سالق عينك إسرائيل كل يهنديان كل يرى كلا العالم يو لما ال الشعب يدو وركنا الشيء يعني هنا هالكاسي عندما إسرائيلنا لقون الدولة لقونا مع وعي مجرى عينك إسرائيل ورك صوب حي أو كأدن وحماية كنا عي هالكاسي وركوا سدو كلو وح اللي يهين حارون تانجيد اللي جها عينك إسرائيل يا كم إذا ما له الدقية سدو كلو وحل حسب الله أي بعكس تي قابها ay ku rekban yihiin gantaalada nidaamka difaac iyo xarumaha dhanka sirdoonka t bedelkeedii wakaalada wararka ee dalka libnan ee dlad ay ledha awar awku eegt in ciidnka isral gaar w madafiicda goobto ay dueeyen degan ku yaal koofuti bnangat aacab ramiadeeganadana hadigorl isra aybeegsansa n mark colaad ay bilaabtay oraant bishii octobr adwaxanoo soo socota faafaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii xaley ka dhacay magaalada moskow ee casimada waddanka rushka ruushka oo si adag uga hadlay haddii ukrain ay ku lug yeelato weerarkaasi inay beegsan doonaan madaxda ukrain macluumaadkaas iyo waxay noo soo socda sidoo kale xutiyinta yaman oo wacad ku maray in ay xoojin doonaan هول جلاد أي أيوة ودان يترس كده حين عين كمريكا كوسنا كهلي دقين حري لوجيستي بجلاد الصنعة يمجالوين كله لكن قدر حيسينه شركة دا من نار هوميس daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee guryaha dabaqyada dushaad ka arkine bal hoos u dego sii yara daawo bal dacalkaaniya ilaa dacalka leh guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo naqshadda dahabka waxaa dejisay dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee minara homis minaro homis waxay norobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan waxaana ay hadda mashaariic ka waddaa xaafadaha kale ah westland baklan kireleshwa sikomo iyo south s adx qol iyo fadhi afarqol yo fadhi iyo shan qol iyo fadhi sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo dublex ama vilooyin ah kala xidhiir telefoonnada kaaga muuqdaa shaashado barha bulshadaoodhawaada mar kale daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefhnka b n oo idinkaga imaanaya istuudiyahayga koowaad ee magaalada london mn xogaga xuutiyiinta waddanka yaman ayaa wacad ku maray in ay xoojin doonaan howlgallada ka wadaan bada badda carabta iyo badwoynta hindiya kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku garab taagan yihiin shicibka falastiiniyiinta emerka gaza si kasta oo laiskugu dayo in la duqeeyo afayan u hadlaya xogaga xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay isla markaasna si kulin u cambaareeyey weerar xalay diyaaradaha dagaalka ee britain iyo maraykanku ay ku qaadeen magaalada caasimadaah ee sanca iyo magaalooyin kale laakiin waxaa mas-uulkan uu sheegay si kastoo weerradan loogu qaado fariisimada xuutiyinta in ay beegsan doonaan maraakiibta israaiil oo mar horaba ay weerro la beegsadeen maxamed cabdisalaam oo ka tirsan mas-uuliyinta sarsare ee xuutiyinta ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa x ama twitter hor loo orin jiray waxa si cad u sheegay in inkastoo ay socdaan weerrada britain iyo maraykanku ay wadaan haddana inaysan ku guuleysan in ay waabiyaan ama ay joojiyaan howlgalada xuutiyinta wuxuyii waxaynu xaqiijinaynaa weerradan inaysan sinaba inooga joojin doonin inaynu baagsano maraakiibta israel iyo kuwa kale ee ku socda dekadaha israeil xooga ku haysatadfaltnmwahadlen hwlgaladad uu soo diray taliska dexe ee santicom ayaa waxaa lagu sheegay in la bartilmaamaystay bar saddex goobood oo dhulka hoostiis a oo la sheeganay ahaayeen goobaha lagu kaydiyo gantaalada iyo weliba hubka xoutiyiinta ay u adeegsadaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta goosheysa baddacas waxaana logu yidhi warkaasi waxaynu baagsanay goobahan howlgallo ee isdifaac nafsi ah

tiyatr ay ka socotay riwaayad waxaana imika wararka soo baxaya sheegayaan in tirada geeridu ay korotay oo hadda ay marayso boqol iyo konton qof sidoo kale warark waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigean koob iyo toban qof oo lala xiriirinayo inay weerarkaasi ku dhog lahaayeen afar ka mid a waxa la sheeganahayeen dableydii weerarkan tooska u qaaday weerarkan sidoo kale waala sheegay dad ku dhaawamo ina maraaan oqol iyo an iyo toan qof waaana jira warar timaamaya in geeridu intaas ay ka sare mari karto intaana idin soo gudbin sida looga hadlay weerarkan iyowliba madaxda wadanka ruushka oo seegaya in weerarkan hadii ukraina ku lug yeelaweeraridoonanamay beegsandoonan madaxda ukrain waxanu eegeynaa wararka ugu dambeyae warbaahinta ruushka iyo wararkadanka muhaabaraadka laga helayo laanta sirdoonka ee wadanka ruushka ee loo yaqaano fsb ayaa waxay sheegtay in aysan weli goaamin inay soo bandigto xogta ugu dambeysae ku aadan weerarkan iyo dkuloglahaeegwnsaakwar asoo saareen waaku sheegeen in ada ay gacanta ku hayaan dad looga shekisan yaha inakuloglahayeen weerarkan aar amidadaaalaga abtay gobolka dalka ruushka ku yaala ee layirahdo arsnaki oo ku dhow xadka ukrein mas-uliyiinta waddanka ruushku waxa kulo ay sheegayaan in ay xiriir la leeyihiin mas-uuliyiinta kale ee gobolada waddanka ruushka gaar ahaan gudoomiyaasha gobolada si loo helo macluumaad dheeraada ku aadan weerarkan mas-uulka lagu magacaabo nikola baterkshef oo ah mas-uul aad ugu dhow madaxweyne valadimir butin ayaa wakaaladda wararka ee taas waxa uu sheegay in ay ciqaabi doonto moscow cid walba oo ku lug yeelata weerarkaasi waxaana uu sheegay in weerarkan argagixisada u ahaa mid muujinaya katarta uu leeyahay xaalada argagixisnimo ee ruushk uwajaadgraagkooxdiiogyaakadabswakaaada wararka wadanka ruushka eery ayaa yada waxaa kasoo xigatay masuuliyinta dhanka sirdoonka ee wdanka rushka in ay tahay xili hore in liiraadu, si aya, la yiraahdo weerarkan ciddaasi ayaa ku log lahayd goobta la weeraray ayaa waxa la sheegey in ay ahayd goob aad u ballaaran labii toban kun iy sagaal boqol oo mitir isquware ayaa waxaa la sheegay in rasaasta dhinac kasta loo furay waxaana lagu macneeyey arrinta inay tahay dembi aad u culus madaxweynaha woddanka ruushka vladimir putin ayaa la sheegay in

weerarkaasi oou ku tilmaam inuu yahy mid argagixisnimo madaweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan oo adka talefonka kula hadlay dhigiisawdanka ruushka vladimir putin waxauheega in turkiga uu aad u cambaaraynayo falkasi imarkadiyauladon ka awiyo rukaioo heoakamarnayaa yaguna waa ku tilmaama weerarkan ficil argagixisnimo oo foolxun arankmgnu tacsinayo dadkii dhibaatd a kasoo gaarta weeraraaehladooda madaweynaha wadanka siinaha sshpin ayansak fariinu soo diray waau diray si gaara madaene vladimir putin isagoo uga tacsiynaa weerarkan xalay ka dhacay magaalada moscow wakaalada wararka dalka shiinaha ee shinua ayaa kasoo xigatay madaoyadawadanka iinaha in inu siagu cambaaren una garab taaganyaha dowlada wadanka rushka wadamo carbeed oo fara badan ayaa iyaguna arintan si aad uga hadlay waxa kamida masr soomaliya sacuudi arabia jordan kadar imaraadka carabta bahrein iyo w maamulka falastiniamaxamud aba idookale waxaa arian aad u cambaarayay ururka falastiiniyiinta xamas oo sheegaya fariin ay soo dhigeen barta telegramk inay u muujinaaan taageero dadka ruushka waxanaay sheegeen ina ka xun yihiin dhibatada halkaasi ka daday waxay tani kusoo aadeysaa baala yiri iyadoo goraha amaanka ee qaramada midoobey shalay ruushku uu si adag u diiday qaraar marakanku soo gudbiyey oo ku aadan dagaalka ka socda mar aza hadaba ukrain makulug leedahay weerarkan macluumaad waxa soo baxaya kaladuwan oo sheegaya in inkastoo isis ay sheegatay weerarkan haddana laga shekisanyaa ukrain ina ulug leedahay madaxweynaha wodanka ukrain vladimir zeloniskiawben waaleyaha waglii habtweerarkaleka daca magaalada moscow akin war culs aa wakasoo yeray madaxweynihii hore ee wodanka rushka dimitri maddief oo iminka a kuxigeengolaa amniga aranke wdnka rusa waa yiri hadii ay ku cadaato ukrain inulg leda wer waanaddooa weerro aynu ku begsanna si toos ah

كسوى بير وينو برامج كيغا انت كوه الرئيسة نبت قلي دكتورك يا يقول إيه رمضان دنت الكلينيك هدي الكها جو كابولين هايو يهيو أما بربورين هدي ميدا بور لصوب حيان إلا الكها جوا بلعدة برت يقول حنا يسوب وقابل أنت كقبصو الكها بلعصو هم دخترك الكها إيه رمضان رمضان دنت ودكتور لا يسكر راعي وسمع دي دخاتير أغاني يا بله أي كه الجليان أدق يدو بحنا جو حكم ده الكباريستا يدو عرس كلا قط الله لي يجلين أو نوع الدونة وعصرية أو عصرية قرحن رارن يكل فوق أما دي دا راضي دوين تسوسكا دوين تعرضكا بوحن تلك ها عدين تلك ها دوين تا يهجاتين تلك ها تشبان حرونتا وينا الله سوق هوسيه اي اقا غار كاستانكا بساسكا احر اول اللباد احر جيسانا وكا سورجيتكا اوريانتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعو وكا سورجيتكا حرونتا قود اي تلاسوم وحي فافاهين هو ديريه كلا حرير تلفونو دا أنوار أونلاين أكاديمي نلك آدار كيسو اندها نورنا ياوا أنوار أكاديمي أو آدهاب أونلاينه دين تاوغا أنوار أونلاين أكاديمي و كو عانا براشادة دين تا برشاد إيه برشاد إيه إيه برشادة كا يا قران كا برشادة علوم تا تجويد قراءات نحوها صرفة يا بلاقة دا كمانا مرناه قادة يا فربراشادة دات كا يا عرورتا شهادوين يا إيه ay ka bixiso xarumaha kenya iyo soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay muxaadurooyin onlinea iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasib ka ah anwar online kala xiriir soomaaliya eber eber laba shan labo lix hal shan labo labo eber hal shan lix kenyana kala xiriir eber eber laba shan afar toddoba laba lix sideed hal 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 sideed shan anwar online akaadib ku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aada maqashaan hadda ku waramaya ee kaalaygu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kenya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya سودان صوت سود سودان تنزانيا يولي بدل كتركيا سيف ضد أقيمه هنا تبيني هاي مع ميش عصب واخذ مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة لعقد ريس استعمال كسفاري ريميت وميدا دوست هلا وحنا كاحك تأنيت بوقت www dot سفاري ريميت dot وحنا كجري كرتال لاب توب كاجا موبايل كاجا أما أيباد كاجا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أدي جدا وح يكبر وضي دلك يوكي كي مردونا وح يكبر هيدون تردمان ودمضة يوروب يو وقوي أمريكا سفاري ريميت ركتل لعقد ريس baahi tiraha baahi loo qabay safaari rimit